asxaabta qaaliga soo dhawaada meel kastoo daafaca caalamka ee dunida ka joogtaan ku soo dhawaada barnaamij gaar ah oo aynu ku eegno macalinka weyn ee tababaraha kooxda Manchester City iyo sidoo kale macalinkii hore ee kooxaha FC Barcelona iyo Bayern Munich ee isla eegdoona xirfadiisa ciyaareedkiisa xilligu ahaa ciyaartooyga iyo sidoo kale xirfadiisa macalinimo ugu horreyn Pep Guardiola magaciisa saddexan waxa la dhahaa Jose Pep Guardiola Sala oo dhashay 18 Janaayo sanadda markeed 1971 wuxuu ku dhashay magaalada Santa Pedro dalka gobolka Catalonia waa tababare kubadda cagta iyo sidoo kale ciyaaryahan hore u soo ciyaaray waxa uu caan ku yahay qaab ciyaareedkiisa tiki-taka ee ku saleysan hasashada kubadda waxaana loo arkaa mid kamid ah inuu yahay tababarayaashii ugu guulaha badnaa kubadda cagta taariikhda xirfadiisa ciyaartooy Guardiola waxa xirfadiisa ciyaareed ka bilaabay FC Barcelona isagoo ka mid noqday kooxda Dream Team-ka ama riyada teamka ee uu hogaaminayay Jose Gref waxa uu ciyaaray Barcelona u ciyaaray intii u dhaxaysay 1990 ilaa 2001 isagoo ku guuleystay 6 xoriyada liiga iyo hal jeer oo jamba ah oo qaaday sanadu markay 1992 laba jeer oo Copa del Rey iyo sidoo kale 4 Super Cup de Spain iyo sidoo kale 2 Super de Europa waxa sidoo kale uu ciyaaray xulka qaranka Spain iyo Catalonia isagoo la qaaday bilada dahabka ee loo yaqaano Olimpikada 1990 ayuu la qaaday kadib Barcelona waxa uu ciyaaray kooxda Brescia iyo Roma ee dalka Talyaaniga sidoo kale waxa uu ciyaaray Al Ahly ee dalka Qatar iyo waxa kale oo ciyaaray kooxda la yiraahdo Doradosa Diasenole ee dalkaas Mexico halkaas oo kula kulmay tababare Jose Mourinho kaasoo mustaqbalka noqday kaaliyihiisa Manchester City xirfadiisa tababaranimo FC Barcelona 2008 ilaa 2012 Guardiola waxa uu tababare u noqday Barcelona 2007 waxa uu kooxda u qaaday heerka labaad ee horyaalka Spain sanadku markuu 2008 waxa uu noqday tababarihii kooxda koobaad ee Barcelona intii uu hogaaminayay waxa uu ku guuleystay 14 koob 4 xilli ciyaareed kaliya oo uu joogay waxa uu ku guuleystay 3 La Liga 2 UEFA Champions League 2 Copa del Rey 2 Super de Spain iyo sidoo kale 2 UEFA Super Cup iyo 2 jeer oo FIFA Club World Cup sanadku markuu 2009 waxa uu noqday tababarihii ugu horeeyay ee ku guuleystay 6 koob hal sano gudaheed taasoo loo yaqaan September uu soo wareegay Bayern Munich sanadku markay 2017 iyo 2019 Guardiola Bayern Munich waxa uu la wareegay sanadku markuu 2017 isagoo kooxda ku hogaamiyay 3 Bundesliga 2 DFB Pokal iyo sidoo kale hal jeer oo UEFA Super Cup iyo hal jeer oo FIFA Club World Cup inkastoo uusan ku guuleysan jambaha ama Champions League intii uu joogay Bayern Munich haddana waxa uu kooxda ku hogaamiyay qaab ciyaareed aad u fiican Manchester City 2016 ilaa hadda Guardiola Manchester City waxa uu la wareegay sanadku markuu ahaa 2016 waxa uu kooxda ku hogaamiyay guul aad u badan oo ay ka mid yihiin 6 jeer oo Premier League oo ay ku jirto 4 in row ama 4 jeer oo xiriir ah sidoo kale waxa uu kooxda la qaaday 2 FA Cup sidoo kale la qaaday 4 jeer oo EFL Cup iyo 2 jeer oo Community Shield iyo sidoo kale hal jeer oo UEFA Champions League sanaduna waxa 2023 sidoo kale waxa uu la qaaday hal jeer oo UEFA Super Cup wuxuu kale kooxda la qaaday hal FIFA Club World Cup sanadku markuu 2023 waxa uu noqday tababarihii ugu horeeyay ee ku guuleystay treble 2 jeer oo isagoo hore ugu soo sameeyay Barcelona sanadku markuu 2009 abaalmarino gaar ah oo shakhsiyada Pep Guardiola gaaray waxa kamid ah wuxuu noqday tababarihii ugu guulaha badnaa taariikhda Barcelona 14 koob 4 sano gudahood ay ku guuleystay sidoo kale waxa Pep Guardiola ku guuleystay wuxuu ku guuleystay tababarihii ugu horeeyay ee ku guuleystay September 2009 wuxuu kala noqday tababarihii ugu horeeyay ee ku guuleystay treble 2 jeer oo kala duwan 2009 iyo 2013 wuxuu kala noqday tababarihii ugu horeeyay ee ku guuleystay 4 horyaal oo xiriir ah oo ay ka oo 2019 ilaa 2024 sidoo kale wuxuu ku guuleystay FIFA World Coach of the Year oo sanadku markaa 2011 sidoo kale wuxuu ku guuleystay World Best Club Coach oo 2009 iyo 2011 waxaana jira buugaag badan oo laga qoray macallin Pep Guardiola waxaana ka qoray ninka loo yaqaan Gleemin Balagia ayaa si qoto dheer uga hadlay nolosha